mpaka mwisho. Fire, baby. Aab sidii lugta loo jaray ana aqaan keenana war ma qaatiday kala xubara walaalkaa ku dhiibura lugta ka jare lugta ka jare waraay gacanta jar gacanta jar ay aab ana ku qabanaa jar jar wiilkay iyo jar saaxiibo intanina lagu baxay qoray ma jaray aan keenana